مسؤولين كترسن حزب جوادني أي دليل أي سياسة ها يكون شقيسو حكومة الصومالي لان وري إن مجال هذا برعه لكل ما يقار كم إذا مسؤولين تأسي أي ورك النصودري حقيها قرشين تحسب المعارض كا أي وضني موسى يوسف ربي يا عبد الكريم أبوك رحمد وشتريت كوكب تي وتيل كافي أي مجال هذا برعه أي دليل أو شيء وسعر ده ولا حقود يحسب كا ثلاثة هيا يكرمية وحان اللي بدن مسؤول فرين هذا قدرين مذا حوينها الصومالي لان أحمد محمد محمود سيلان يوسف شيء ديا إنه حق قبطه دليلها دول هو جنا أي حكومة ديسا وحان قوه حقيها قرشين تحسب وضني أنت عن باقنا نكون كتير وددي سومالان قدرني سوتكتي مدحية من شباب قربتشوق يدلشوق عرقابو وصدا للسعوتين تعددكي وقوبس سور جوغي اي قادين ان كلو شاشب غلو تلابو وان وحا لو حقو تلاقلا او ان تعددكا اللي قطبتو ايو حد لايك دي عرق هاوون انت لدانية مركي هوري dabadeedna ayuu qaaday oo masaxday daadka masaxay ee markaa waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya u soo jeedin lahaa wadadii ugu weyneyd wixii aad qabatay ee himilada dadka oo dhan ay had ilaahay ka dhigayo ee u soo jeedin waxaan noqotay arkaa oo intaa loo daadiyay dabadeedna oo daadku qaado waxaan halkan had ilaahay ka dhigayo aan ka soo duub oo aanu kormeerkan ku tagnay ka soo duubnay iyadoo had ilaahay ka dhigayo ay baabuurta wadada bartankeeda ku jirto عند مليار كتيران، المركب هذا حبينا حكوسه جدني، وزير كهولها جودي وكريين، هذا ودوين كينا طرفة، تاريخ دي يلاقي سجي عاد وطلع كهيل الحيض ومسح، لح بلاد كتب، أما بشان بلاد كتب معناته عاد ثلاثة ود كوريتين يسوع، ود عرق قبل اللي هو عاد ما جعده كت جيسا، ما تشوفه وين مرد، حلم هذا حبينا حكوسه جدني، عد كم مسؤولية هون. oo lagu aamini karo waxa qarankood dhan isugu tagay oo waxbay haday doonta dhameystirine qalabkeedii iyo dayactir ku sameysa madaxweyne oo magacaaban leh waxaan kale oo soo jeedin lahaa waxaan galay xilli kala guura xilli ay madaxweynuhu siduu deewgan lahay markuu adilaa kale isugu yeelay hay'adihii dawladda ee Soomaaliga la dagaalamay haddii loo raagu waxa la galay xilli yar xasaasi ah waxa bilaabmay boob iyo haddii la kale dantii guud oo la xaraashayo ay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenti wasiirkeedu koow ka yahay waxaan madaxweynaha ku soo jeedin lahaa in sida ugu dhaqsaha badan waxaan kaaga codsanayna in loo magacaabo guddidii dabagalka hantida qaranka kuma filna hanti dhowraha guud kuma filna guddidii masmaasaba kala yaacday waxaan madaxweynaha ku soo jeedinayaa baabuurta yareere iyo haddii la kariya cagafyada yaala tuulooyinka waa lala kala tegi doonaa wadada lagu dhisayo haddii aan sida ugu dhaqsaha badan loo magacaabin cid daba gasha hantida qaranka waa fayanka gobolka Togdheere xisbiga wadani Cabdikariin Abakar xad magacaygu yahay waxaan doonayaa halkan aan ka yara iftiimiyo ama ka yara bayaamiyo arrin cayaamahanba soo noqnootay oo ka dhacaysa dalka Soomaaliland gaar ahaan guud ahaan gaar ahaanna ka dhacaysa degmadan ama gobolkan la yiraahdo gobolka Saraan oo ah dadkii dadka deganaa gobolkaada deganaa ee walaalaha waxaan ku wadaayay qul iyo diirkeed ahaa in la kala dhiciyay oo la kala irbiyay oo la kala fugeeyay oo ay kow ka tahay xukuumadda xisbiga xukuumadda maanta ka jirtay xisbiga kulmiye ayna mas-uuliyiin yihiin arrintaas kala qoqobka iyo kala kaxaynta maamulka gobolka Saraar bala saabka iyo bala saabka kugeenka waxaa dhacday oo daawanayseen oo arkayseen oo markaatima doonahay shalay dadkii soo barakacay ee abaartu ay saameysay aafisay ay soo barakacisay ay keentay magaalada in la kala kaxeeyo loo kala qaaday asxaab oo laba kaan oo midna la yidhi kulmiye dadka kulmiye ayaa lagu gurayaa oo wax lagu taraya midna leeyahay waa mucaarado waa xisbiga wadaniyo dowr gool xamay qaadan waxna ma arag wixii ay hayeen oo ka baxay arintaasu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ceeb ugu tahay qarankan iyo shacabkaba guud ahaan waxaan soo jeedin lahaa in arrimaha noocaas ragga wada tallaabo laga qaado
مهد فارح كلسان تيفي مقالة برعو.